السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيارتا ملقها يشرفت له أن تاونا يساي كسود وادا برنامج كيني شهد كارك برنامج كينا شهد كارك إيقا هيا خوحان كسو قادنا إنا أي دوركا أي دلن يردو كل هذا هاي هورو مركا أي مركاسي أمدي قادو أرينتا وحاي لقرفين إياه نين دلن يراء وكميدا دادكا جاليادا سومالي لانو كفر فرعون يكونو magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden waa Muuse Maxamuud Ciise oo dalmar loo yaqaan Muuse ku soo dhow barnaamijka aad baan dhawayd waxaad baa Muuse Maxamuud Ciise dalmar waxa uu soo saaraa wargeys saddex bilood la oo barkaasi xambaaro oo ka hadla arimaha caruurta oo loo yaqaan caruurteena oo ka soo baxa magaalooyinka Stockholm iyo Hargeysa waxa uu xambaaraa wargeyskaasi labada af ee Soomaaliga iyo afka Swedishka waxaana loogu talagalay caruurta Soomaalida ee afafkaasi markaasi ku hadasha ee ku nool waddanka Sweden iyo wadamada kale ee caalamka waxa kale oo markaasi dalmar uu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada waxa uu halka ka hawlgalaa idaacad ku taala oo dadka markaasi ku nool magaalada Stockholm iyo waaxideeda la hadasha waa hal abuur markaasi Muuse Maxamuud Ciise dalmar soo saara buugaag fara badan iyo markaasi suugaan kala duwan oo nooc walba leh waxa uu soo booqdaa waddanka oo uu kalkiiba mar yimaadaa isaga oo markaasi xilliyada uu joogana aan dalxiis iyo fasax ku qaadan oo kaliya markaasi hawlihiisa halkan ka wado oo ka shaqeeya waxaanu ugu soo booqday istidiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waxaanuna wax ka weydiinay ugu horeyn bal safarkiisana uu haatan Hargeysa ku yimi iyo sida uu dareemayo aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed Baashe runtii aad baan ugu faraxsanahay in Hargeysa aad mar labaad imaado iyo mar saddexaadba dalka dhan waan ku xidhanay inta badan oo waa dalkeenna iyo ehelkii iyo asxaabtii bay ku nool yihiin markaas aad sheegtay fasaxaan imaado inta badan waxaan jeclayn inaan waqti badan la qaato bulshada reer Soomaaliland weliba dhalinyarada marka dareenkaygu aad buu wanaagsan had iyo goorana waxaad xiriir togan la leedahay arrimaha dhalinyarada hadday noqoto halkan ama halkaasi aad ka timiyey waddanka Sweden bal waxaadna tustaa siyaalaha aad is leedahay dhalinyaradu way uga qayb qaadan karaan horumarka waddanka waa hagaag dhalinyarada horta waa qayb weyn oo ka mid a bulshada innaga ahaana Soomaaliland ahaana waaba tirada ugu badan amba waa qaybta ugu badan ee bulshadeena marka loo eego tirakoobka guud dhinaca kalena waa qaybta ugu aqoonta badan le maanta waay dhalinyarada maanta joogta nasiib waxa weeshay inay waxbarato xilli fiican bay kusoo beegantay dhowr iyo toban sano u dambeeyey nasiib kale waxa weeheleen in dunidii oo isku furantay maanta oo xogtii aqoontii baa meel uba taallo inay kusoo beegmaan maadaama saa yihiin culaysyo badan haddana way saarayin oo wacyigii bulshada oo aada u hooseeya duruufihii ay ku xeeran yihiin deegaanka joogaan oo isna laftiisa iska adag iyo weliba hoggaanka oon si badan ama si wanaagsan ugu hagar bixin sidii dhalinyarada loo jahayn lahaa duruufaha kala duwan oo wanaag iyo dhinaca la dhalinyarada leh ay ku sugan yihiin marka dhalinyarada la eego ee la yidhaahdo kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshada runtii waa mid weyn dhalinyarada marka laba meel kala baxdaa midna waxa weeye mid waa wax iyaga laga filayo in iyaga laga dhinaca uu ka yimaado waanaba wax in ay tahay iyaga la gashado marka labada weyn eegi doonaa haddaan ku horeeyo ta ah dhalinyaradu doorka ay ku yeelan karto horumarka bulshada runtu waa mid weyn dhalinyarada reer Soomaaliland aan sheegay tir ahaan iyo aqoon ahaanba maanta fursado fiican bay haystaan marka iyagu laftoodu iyagu ay tahay in wax badan la gashado haddana waxaa looga fadhiyaa inay wax badan ay waddanka ugu deeqaan inay nafahooda ugu deeqaan qoysaskooda ugu deeqaan iyo guud ahaan bulshada marka tasanta badan dhalinyarada markaan joogo waxaan wadaagaa intan hayaan la wadaagaa waxay hayaan maan ka qaataa waanu sheekaysanaa inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa duruufaha adag marka sugan tihiin ha sugin in idinka mustaqbal iday dhisee idinku mustaqbalkiinni hadda hal abuura kii ilmihiinana hadda kasii shaqeeya marka inta badan dhalinyarada waxyaabaha kuwan wadaagna taasaa ka mid a waxyaabaha ugu badan aan idhaahdo dhalinyarada u baahayna waa dhiirigelin awooddu iyaga ku jirta xooggiina way hayaan marka inta badan wax dhiirigeliya iyo laba iyo wax jiheeya ayay inta badan baahi badan u qabaan marka inta badan Hargeysa jooga iyo Soomaaliland guud ahaanba waxyaabaha dhalinyarada la wadaagaan baanu kulan wada yeelan baanu saxaafad tusaale ahaan oo kale jimcihii u dambeeyey imika
برامج بيرانك هو قبل مجال هرجيسة أيه دليل هذا الله كله ناي قيبة كاثرنتي وحياة بعدين تبدأ كان لأنه حياة هيدون دليل هذا بالسيدي درين كوجنا يو وحي ثمانة يانا لود جيس لها وحياة قون يحق هي يانا لين دليل وذاك اللي هاي لقى في جيس لها سيدو كله وحي ويارك نمو أما بقى قونا أما بطلع يلا دامنا لقبير له وحياة بعدين عن اسمتي عن أركين بحوي لقى بروحوي تالي ده سمال لأن دبته شوقة إن بدنه ونكسره واحد بدن وطلق كوبيرين كرتاج شرته ما قبل دليل رضي لفتو قين للسماعي حرير في عنه دليل رضي دبته شرتي يكون يعرف شوقي أي تكوين كات شوقة يقول لفتو قيو حرقو قيل لي دجاج يكونوا ليين حتى أنا بالوحي أي كشان كان دلكو قيت ثلاية تصالة يا قون يا دون بقى إن كسر حرمان كون كوننا أي كفى إذا استوى حي ويا رجنا ما هذا اللي دمانه حن كسر كوبي أنا عمتي دليل رضي مكتب ما كان لا شيء كسنة وجديد الحوي يوم بل دليل رضي إذا إسبرتو حرف عنا يا شاب. إيه واضحي إن واحد عرف بكل فتاي إن لأن يردا إن كثير شمالي لأن وحي هايستان فرصة بدن. كو مرحقي تردا واضح و وتردا أقوى بدن ضدك. صح. ولو ضدك قار قياس سوين أنا هين لكن هو بغض بشرني تضبط هني واحد كسر رأيي. مركل لا يقو تردا ضدك شمالي لأن. إياه أقانتي أو كبعضي أو هذه أي نقطة إسكوفران كا تديه قد دميرة إياه أقانت. وسيدة هو ركفه ضعتي هي إسكول لب بدن هي كم عبد كم عدد بدن وبدنك إن ليه الجري إن تركب حتى يعني قط إن حتى أنا مركات إكتو لنا هرو مركه وبدنك إن واحد مودة إن أنا لما يردوا آد ولا حموقن ما حد مرة لسا عقبات كتير إن لما يردوا مركات إكتو فره ودا يا قنط ودا هي حتى أنا دور كي أيكل هن الحياة حتى نقط السياسة ay ku lahaan lahaayeen maxay haytoy in shaqada iyo suuqa iyo hawlaha in sabab arimaha uu tahay in runtii waa su'aal aad u fiican in marka nu saaleenahay waxa xaqiiqa oo runtii biyo ka badbacaana awood ay dhalinyaradu leedahay dalkeena ama tirahan iyo aqoon ahaan iyo wacyi ahaan maanta dunidu soo jaaniska haystaan fursada haystaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka bulshada aad buu kala weeyay marka runtii dib u dhac badan ba jira ee waxyaabaha inta badan ku sababayeen aanu waxa ku ka dawladda ama nidaamka jira oo aan kaalintiisi ka soo bixin markay noqoto jiheynta dhalinyarada waata ku waxa ka ah oo inta badan dhalinyarada soo saara oo warshadu ah waa manhajka waxbarasho ka soo baxeen marka ay dhalinyaradu ay tacliinta sare dhameeyaan ee ay suuqi shaqo imaadaan hadii ay manhaj waxbarasho oo wanaagsan oo soo saaray wacyiga bulshada ku nool yihiin oo yahay mid sareeya dhalinyarada hal abuurkooga waa la arkaa waxaanay noqdaan kuwo buuxiya kaalmihii hore ee la baneeyay iyo kuwo nolosha wax kale cusub ku soo kordhiya marka inta badan waxaad moodaa dhalinyarada inta shaqeysa ama inta muuqata waa in kooban in caqabadaha jira dhalinyarada waxa ka caabata shaqo la'aan ba jirta laakiinse waxaanay dareensanayn dhalinyaradu in shaqadu tahay wax la sameeyo shaqadu wax qofka lagu casuumo ma aha asa shaqada qofku isaga raadsada isaga barta isaga abuura marka waxyaabaha inta badan waxaan u aanayaa laba sheeyo waxaan ilaada dawladda oo kaalinteedii ahayd jiheynta dhalinyarada aan ka soo bixin jiheynta waxa weeye in waxbarasho dhisan la siiyo in shaqo abuuris loo sameeyo in wacyigo kor loo qaado wacyigo wax ka mid ah qabyaaladii iyo hanyaridii iyo waxa laga koriyo dhalinyarada carre edeg joogta halkay ka fikirayso lagu xiro ee taas waa mid talabaadna dhalinyarada laftigooda oo aad moodo in fursada ay u arkaan fursada in lagu casuumo isugayaan aan diyaar u ahayn ama aad moodo inay ka gaabiyaan inay fursada abuurtaan marka labadaas waa caqabad buu jiraa waa tahay marka laga hadlayo horumar waxyaabaha lagu asteeyo horumarka umadeed waxaa ka mid ah heerka ay ka gaareen aqoonta iyo tiknoolajiga beeraha xoolaha hadii baheeyinkii la yahay khayraadka ay haystaan ee kala duwan hadii uu bad noqdo iyo hadii uu bari noqdaba een macdanta kamida wixii dhulka hoos jiifa ama guudkiisa yaala waxbarashada wadankeen hadii qoraale ama marka aad eegto miisaaniyada wadankeen arrimaha xoog ba lama saaro oo midtan wadankeen waxyaabaha ugu waaweyn ee khayraadka ay u leeyahay waxa ugu horeeya xoolaha nool waxa soo raacaya beeraha waxa soo raacaya kalluumeysiga khayraadka bada waxa soo raacaya macdanta iyo biyaha hadaad eegto manhajka waxbarashada ee jaamacadaha iyo hadaad eegto miisaaniyada qaranka ee sanadlaha
intaba arrimahaasi waa ku suuqul oo ay ku yiriin sida marka umad noocaasi ay dhalinyarada horumar u gaartay runtii si fiican baad halkaas sawir fiican uga bixisay bulshooyinka dunyadu waxay ku kala nool yihiin deegaano ilaahu kala qaybiyey bulshaba waxay leedahay wax soo saar u gaara oo dabiici ah iyo mid kaloo ah mid ayagu curiyeen la yimaadeen marka la curiyaa waa kan wixii aqoonta adduunka socota iyo xogta la helaya ayaa dhalisa oo maanta dee wadamada IT-ga iyo waxyaabaha imanka sheegayna oo soo saaraya wax dabiici uma ahayn laakiinse maskaxdooda markay tuujiyeen ayay wax soo baxay ayay noqoto oo iibgeeyaan waxna waa beerihii iyo wixii kale dabiiciga khayraadka kale ama badda ka soo baxay ama beri ka soo baxay innaga waxaad moodaa aqoonta aynu haysanaa maanta ma gaadhsiisana mid wax lagu curiya maanta oo adduunka wax kaga iibin karno laakiinse waxaynu helay furihii oo ah inaynu adduunka xidhiir la yeelan karno adduunka siduu maanta u shaqeeyana aynu sawir guud ka heli karno marka waxbarashadana walow in badan la dhaliilo la yidhaahdo tayadeed way liidataa dee mar walbana ay ka turjumayso hadba wacyiga inuu halku gaadhsiisan yahay laakiinse taynu maado aad moodda maanta in laga gaabiyey ee dib u dhaca wayna ku keentay dhallinyaradii guud ahaan bulshadeennu waa wax soo saarkii miyiga iyo beeraha oo aynu ka tagnay abaaraha badan ee jira waa masiibooyin badan amaba dhibaatooyin badan oo dunida maanta ka jira waana wax la xallin karo oo adduunyada bulshooyin badan hore ay kasoo gudbeenay soo xalliyeen iyagana aynu kaga dayan karno aynu soo daysan karno fikrada iyo aqoono hore oo la sameeyey laakiinse waxaad moodaa bulsho ahaan inaynaan maanta diyaar u ahayn inaynu shaqayno waa tahay dhinaca shaqada iyo suuqa shaqada waxaa la tilmaamaa somalilan inaanay shaqa la'aan badani ka jirto hase yeeshee dadka qaar waxa ay carabka ku dhuftaan arrintaa ka duwan oo waxay dhahaan waddanka shaqa waa ka jirtaa ee waxaa jirta shaqaysi la'aan markay taa ka hadlayaanna waxay ku sababeeyaan waxaa magaalada hargeysa iyo waddankaba ku nool oo u soo shaqo taga dad badan oo ajnabiya oo ka kala yimaada wadamada bangaladesh pakistan suuriya masar wadamada afrikaanka ay ka midka yihiin ethoobiya kenya uganda dhinaca kale hindiya iyo bangaladesh ayaa halkan yimaada yeman oo shaqooyin badan oo dadka muwaadiniinta ee suuqa ku shaqada leh ay qaban lahaayeen amaba ay hakadeen dadkaasi ay buuxiyaan oo qabtaan waxaa ka mid ah howlaha dhismaha oo kale hargeysa iyo waddanka dhismo badan baa ka socda waxaa ka mid ah howlaha madbaha iyo hudheelada waaweyn iyo shaqadooda ilaa waxaa soo gelaya maxay haytoy iminka xafiisada iyo maamulka marka maxay mushkiladu tahay hadday dadkii wax barteen aqoontii korodhay shaqana loo baahan yahay shaqooyinka dadka ajnabigiihii ay buuxiyeenna ay buuxin kari lahaayeen dadka waxbartay maxay tahay ciladdu ciladdu waxay tahay markii kooda waxaan sheegay in mar walba halka ay biyo isku shumayaan waa nidaamka dowladeed ee markaa jira tusaalan ku siinaya wasaaradda waxbarashadu iyo weliba hay-adaha kale dowladdu waxay qorsheeyaan oo ay ka shaqeeyaan suuqa shaqada baahida maanta ka jirta waxay dhahdaan caafimaadka waxaan u baahanay intaas oo dhakhtar waxaa xoogaa la saaray ardayda jaamacadaha gelaya waxaa lagu dhiirigelaya inay caafimaadka bartaan farsamada gacanta haddii kuuliyeeye dhismayaal iyo kuwii leerka samaynaya baahi loo qabo waxay wasaaraddu ka shaqaysaa in ardayda dugsiga sare ka baxaya haddana xitaa jaamacad gelayn in dugsiga farsamada gacanta loo diro oo dhowr sano gudahood la soo saaro intaasoo farsamo yaqaan haddii kale heer jaamacada loo sii gudbiyo marka mar walba wasaaradaha amaba hay-adaha dowladda ayaa jaangooya kolba wixii loo baahanyay aqoonta qof kale kuma qasbaysad waxaa baro laakiinse intii xiisaynaysa ayaad ku dhiirigelinaysa una fududaynaysa waxaana tusaysaa in fursado badan oo shaqo jiraan tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa 10 sano kadib intaasoo qofa howlgab noqonaya intaasaa shaqo soo baxaya caafimaadka u badan tahay waxay u badan tahay maaraynta waxay u badan tahay nadaafadda hudheelada marka inaga waxyaabaha naga maqan waxa weye dugsiyadii farsamada gacanta kow ayaa naga maqan meelo badanna marka dad badan sheegsan waxaan ku dhiirigeliya weliba dadka lacagta maanta haysta ee dabaalqabeennada inay kuma dhiiradaan waa toban jaamacadun la furayo oo weliba aqoon guudoon aan sii ridnayn oo la wada bartay oo aan shaqo badana lahayn intii la furan lahaa in dugsiyo farsamada gacanta oo weliba jaamacadaha maahayne dugsiyo sare dugsiga dhexe marka laga baxo dugsiga sare 3 sano oo farsamada gacanta haddii la helilaha waxaan helilaha kuwa qasabadaha sameeya kuwa leerka sameeya kuwa guryaha dhisa kuwa weelka xala jaariyado fiican oo guryaha iyo hudheelada si fiican uga shaqeeya adduunkuna kuwa xoog inta badan saara waa kuwa marka innaga waxaad moodaa shaqo markay noqoto qofka dhallinyarada wuxuu haystaa in xafiis la fadhiisto xafiiska laftigiisa aqoona isagoo aqoontii wuxuu moodaya in kombyuter la qaraaco laakiinse shaqadu waa hadba qofku wuxuu ku fiican yahay oo aqoonteedii helo inaad shaqada si fiican uga soo bixi kartaa ka wanaagsan
inaad bariiska kala soo baxdo marka inta badan dhalinyarada waxa caqabadaha jira waxa weeye imiga waxa la bartaa maaraynta iyo IT-ga iyo waxyaabo guuda siyaasadda iyo looma baahna intooda badan dhalinyaradu waa inay bartaan wixii ay nolosha bulshadooda iyo toodaba wax kaga bedelayaan waa tahay waxaa la yidhaahdaa halkan waxaa ka jira jaamacado fara badan oo arday fara badan sanadkiiba soo saara digriyada ay soo qaataan waxaa la yidhaahdaa waxay ku abuuraan qab qabkaasoo keena inay doonaan un inay shaqadii waxay soo barteen ku helaan shaqo taasina caalam weynahaba kama dhacdo oo waynu ognahay oo waxaad arkaysaa waddamada soomaalidu iminka ay tagtay ee ka shaqaysay la joogo nin jaamacad ka soo baxay oo tagsiilo ah markii uu digriigii uu jaamacadda ka soo qaatay shaqo suuqii kaga waayay ama hudheel fadhiyo oo qaybta soo dhaweynta ka shaqaynaya inta badan halkan ma dhacdo qabka uu digriigu ku abuurayo dhallinyaradiina sidee buu dhaqaalihii waddanka iyo horumarintii waddanka uga qayb qaadan karaa soo caqabad kuma aha caqabad weyn buu ku yarantay innaga waxyaabaha imika inta badan isweydiiya dhallinyarada dharkaada waxaa ka mid ah shaqada waxaynu haysanaa uun fikir baa faafay ah inay shaqadu noqoto mushaar cad laakiinse shaqadu qofku hadduu shaqaysto amaba maamul sare ha gaadho amaba dhulka ha xaadhe horta waa sharaf kole hadduu bariiskiisa la soo baxayo noloshiisa maaraynayo ta sare u doona inuu gaadhaya ma qofkiinu maanta inuu toban sano oo kale ee taa hadduu amaba hal sano ha noqotay hadduu muddo ku meel gaadho u baalashla noqdo laakiinse halka u socda ay tahay inuu maareeyaha shirkadda noqdo uu gaadhaya muddo kooban oo hadduu dadaalo inta badan inaga markaas shaqadaynu sawir qaldan ka haysanaa tusaale ahaan maalidhow waxaan garoonka timcadde ee argeysa kula kulmay yar gawaadhida meedha wuxuu bishi waxaan sameeyay $600 wuxuu bil kasta marka $600 sameeyo sannadkiiba tiro dibi ah ayaan iibsadaa wilo aan jinacsan ii joogta dibida markay xagga etoobiyana dibida inta badan markay dhoofinayaan lo'da weliba dibi biibisa inta badan waa nin bayacmisho loo shaqeeya marka wuxuu dhowrkii bilood ba oon baxaayo lacagtii baan geeyaa kadibna dibi baan geliya halkana marku joogo waa ninka cawalina gaadhiga meydhaya $600 ninka dhallinyarada ree argeysay maanta helaya de nolol fiican buu ku noolaan karaa laakiinse waxa laga yaabaa in tusaalaha kale aan ku arkay argeysa waxa ka mid ahaa in nin dhallinyaro uu yidhi toddoba cishu gaadhigii iga fadhiya shidaal baan u laayahay gaadhigii shidaal halaygu shubo gaadhigii maxaad ku qabarsa marka wuxuu iska tamashlaynaya marka fahamka nolosha horta qofku ka haysto markuu qaldamo way adag tahay inuu saxo laakiinse waa wax daadan uu qofku sixi karo marka imka bulshada marka imka angla jahayn baynu baahannahay waxaynu baahanay dhallinyaradeenna heer qoys ilaa qaran inaynu ku dhiirigelina shaqadu sharaf tahay qofku maa inu shaqada weligii taa ka shaqeeyo waa inuu ka kobco laakiinse waa inu shaqada uu ku arko shaqo kasta oo noloshiisa ku maaraynayo inay sharaf tahay dadka imka qurbaha jooga aynu jaaliyadaha aynu soo aragnay qaar baa dhulka xaadhaya qaar baa gidaarada rajiinaya jaamacaday ka baxeen qaar baa mastara laakiinse qofkani shaqadii buu ku sugaya halkan waxaa la yidhahdaa maxaad ka shaqaysaa la maydhaaye ma shaqaysaaba alaysi weydiiya haddaad gaadhi kareysanayso haddaad guri iibsanayso haddaad mobil qaadanayso waxaa lagu odhanaya ma shaqaysaa laakiinse lagu maday maxaad ka shaqaysaa marka shaqadu waa sharaf dhallinyaradana waxaan odhan lahaa ajaanibka badan ee waddanka maanta ku sugan ka shaqaysanaya lacagtay ka samaynayaan haddii ay dhallinyaradu fursadaha ka faa'idaysan lahaayeen wax badan ayay shaqa la-aantu dhimi lahayd marka shaqa la-aan weyni ma jirto laakiinse shaqa xumaa jirta dadku dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa waxaa dadkeenna ku badan caajiska saacado badan ma shaqeeyaan yurub baad ka timi waddankii suudan oo aynu ognahay saacadaha la shaqeeyo iyo sida loo shaqeeyo ayaad ka timi magaalada hargeysa ee caasimadda ah dadku 4 saacadood 3 saacadood ka badan ma shaqeeyaan saacadaha shaqada ay qabanayaan tayadeeda haddii la eegana mararka qaarkood waxaad arkaysaa inay tahay tayadu inay aada u hoosayso oo qofku uu jecel yahay inuu maqaaxi soo fadhiisto oo ka sheekeeyo subax galab habeen caweys iyo goor dambaba laakiin ay adag tahay dad shaqada u qumo oo u go'a waxaanu ka hadlaynaa horumar iyo shaqo sida ay isugu xidhayin haddii ummaddii ay tahay ummad sidan u caajisa oo waddankan faqiirka saboolka ah dadkiisuba aanay awood u lahayn inay 3 saacadood 4 saacadood wax ka badan shaqeeyaan maxay noqonaysaa mushkiladu dib mushkiladu wax kalama noqonaysa waxay noqonaysaa dib u dhac inuu yimaado imika tusaale ahaan sweden baan ka yimid anigu oon imika 12 sano baa joogay 8 saacadood ayaa qofku maalintii shaqeeya haddayna ka badnayn inta sharcigu ogolayay waa ugu yaraan 8 saacadood
كلية واحد مالتها هي سنة مركز سديد بالوضع إلا قلبت شقين هيسو صدّن دقيقة وقذاء أنت هنا تبريس كعونا هيسو يا ثلاثة تكنيسة نص الشهادة تلفون الله دريسة تلفون دريسة تلفون كي وحين الجموع قلوا وين هالشقيسو سديد ساعات وضن دت كيسو أي مالك استشقية إيه وضن يصدح ساعات شقية أنا ورستح ساعات ناشيك أي يوسك دبوريك توقف بمرة حن تصي ماشي يسكون من مرقونية marka runtii dib u dhac weyn bay keenaysa waxyaabaha imka ay xusid mid wax ka mid ah wadanka Japan oo kale qof waxa 12 saacadood ay inta badan dawladda iyo shirkada badan loo shaqeeyaa dawladda 12 saacadood uu qofku shan cisho weegi shaqeeyo muddo konta sanadood gudahood marka la xisaabiyo iyo wadan 3 saacadood uu liba madaxtoosan qofku ku shaqeynayo inta isku jira yaa runtii weyn qiyaas kana natiijaduna waa ta keentay in halkan iyo halkaas kala duwanaadaan marka waxaanu baahanay runtii bal inta aan shaqeynay shaqada raadinaysa ay noo dambeysay inta shaqeysa ee shaqada ku jirta in ay tayeeyaan saacada shaqeynayaan ee dhalinyarada inta badan kala sheekeysto runtii aanu fasax banu ma dalakiis inta badan waa shaqeeya ee aruurteeda guriga ka baxo todobaad wax laga yeelay 11 kan guriga ku noqdo intaana dhalinyar badan ma waxii aan qaban karay ee dhalinyarada wadaagayaan la shaqeeyo wax baan ka faa'iideystay oo kala kororsana waxyaabaha ku jira waxa kamida bal isku daya hadaa shaqeynayso ina makhayda fadhigooga yareeyso oo hadda aad shaqo xitaa ka soo roowaxdo inaad aad wax akhrisato aad wax isbarto inaad qofada wax ka faa'iideysaa aad tagto marka taas waxay keenin lahayd in ayno saacadahan la shaqeynay xitaaftigu ay noqdaan kuwada wax soo saarkoodu muuqdo ay banaa kiyaan laakiin waxa xusid mudan runtii oo aad u la sheekaysay dadka tabaqada hoose xoogsatada ee aan dhuxulaha le ee kuwa gawaarida meedhaya le dadka hoose washqiya 4 subaxnimo ka saacad aad subaxnimo u tagto 4 subaxnimo suuqa way taageen way shaqeynayaan 10 ka habeenimo way ku gaaraan ilaa ragga biraha ka shaqeynaya geerashada haddana dheeftoodu waxay afka gelinayaan ma dheera marka dadka inta badan jabay runtii aan shaqeynay waa dadka inta ka soo hadhay ee wuxuu qalin sheegtay in qalin ku shaqeeyaan laakiin si aan shaqo qaban een dhinaca kale een waxaynu ka hadlaynaa horumarka wadan iyo doorka dhalinyarada dhinaca wacyiga siyaasiga marka beegto hannaan fikirka dhalinyarada wadanka Soomaaliland waa wadan kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo qasaawisir fara badan digna la'aan siyaasadeed iyo burbur waaye badan soo dhisaala ee dib ka wishu ku jira nidaamka siyaasiga ee ka jira waxa uu isugu dhidban yahay kii qabliga ahaa ee dhaqanka ahaa ee dadka Soomaalidu ay caanka ku ahaayeen iyo kan casriga ee dowladnimada ah ee dimuqraadiga ah haddana waxaad moodaa in dhalinyaradu iyadoo ay hayd iyagoo ka faa'iideysanaya aqoontooda iyo waaye aragnimadooda in ka dhaqanka ah ee qabliga ah ay had iyo qoraale u irkadaano waxa waayidan dambe adarkaysa dhalinyaro ee qaab qabliga oo xeeraa isku abaabulaya ee siyaasadii uga qayb qaadanaya si qabliga oo xeerihii magacyadoodii sita oo hataan u rahay dhalinyarada beesha heer hibil inaga xilligeeni een ceeb ay ahayd in qofku xitaa dhalinyarada ahay uu hor yiribil baan een haatanna wax arkaysaa inay sameysanayaan ururo een shirar qaabka qabliga een waxyaalahaasi ma laga yaabaa inay dhalinyarada een dhibaato ku noqdaan ka hor joogsada doorkii loo baahnaa inay horumarka wadanka ka qayb qaataan oo ay tii odayaasha uun iyo aabayaashoodii iyo anay halkoodii dhaafinoo inay horumarka loo baahan yahay iyo wacyiga ka sareeya kii aabahoodii iyo awoowooday ku soo noolaayeen ee deway noqonaysaa oo inta badan dhalinyarada marka inta aan la sheekaysan waxay raadaa qofka aad qabi aad aanba imka aad hayb wadaagtaan oo ku qasbantay inaad haybta wadaagtaan oo dambi ma laakiin fikirkaaga inaad wadaagtaan meel wada martaan kuma qasbanid yarada laftigeena natiijada ka aragnay qof ay masruuftaa ma jiray qofku ay ku guurtaa nin dan leeyuun baa qofka isticmaala laakiin si ninku oranaya maanta isku qabil baan aanaa biilkaaga ku siinaya ama jacaylka bixinaya ama shaqo ku siinaya halkaa joog ma jiro marka inta badan dhibaatana way jirtaa waxyaabaha keenayana waxa kamid runtii marka hoggaanka sare uu siyaasad dhalinyarada jahaynaysa dejin waayo dhalinyaradu iyada dib isku soo noqonaysa waxaan ay u noqonaysa mid iyagina naabiya marka dhalinyaradu badan waxyaabaha inta badan aan marar badan aan qoraalaha sameeyta ka sheegay wax kamid jeelkii aad maxamed oo aad kamid tahay ee ragga konton jirka ilaa 4 u dhaxeeyo
oo wax bartay Soomaaliland way ku yiri laba qaybo buu qaybsama in dagaaladii ku dhimatay iyo way yariyay dhowr isteetkii waragaymka kunta jirada noqonaya iyo dhowr kuntanka ka hoosay lixdan wixii ka hoosay waragnooyinka inta ku xooga badan afartan ka sareey waan inta ugu xooga badan inuu aqal ka badan yihiin kuwaas ma dhalinyaro ma yanay doorkii odayga maye dhalinyarada ay hagi lahayeen dhalinyarada ku dayn lahayd baa ma qaybka wax isku soo baxsaday oday lixdan ka weyn oo wacyigiisa maanta uuna 2017 uuna la jaan qaadi karin laakiin sidii tulaayadii ku shaqeysanaya iyo nin dhalinyaro la yiri jaamacad baad ka soo baxday oo wacyigiisu dhisnayn ayaa isku soo baxsaday cid kale turjuntaana ma jirto oo odaygana raba inuu kan ku dul socdo laakiin se jiilka dhexeed statementkii kacay oo maanta wax bartay hadii ay jiri lahaayeen dhalinyaradu wax noqon lahayd salaan dhaxay heli lahayd oo ay hadhow xitaa ay ku sii dayato oo kuwaasa hoggaan noqon lahaa marka inta badan qaar dagaaladiiba ku dhinteen in badanna qurbaha ayay u baxday in badanna bulshooyinka dhibaatooyin soo gaaray ay bilaabay dalalka oo kuwan deeqay qaar miyirkoogii beelay iyo qaar duruufo badan ku jira marka inta badan dhalinyaro 500 weyn tahay iyo oday 6 yar yahay ayaad mooday siyaasadii ay isku timid marka dhalinyarada intii gashayna inay odayaashan ay nuulbu adeerkii raaco qoraal yar maran sameeyaa waxay ahayd nin waliba adeerkii in dhalin ku taageer haddaad Facebook aragto qofka adoon magaciisa ogaan baad arkaysa cidduu yahay iyagana is sheegay dhalinyaradu si qaawan oo aan qurux badnayn oo sidii ku qeylay majirsida ayay Facebook uga yooyotumayaan oo reebil baanayo kana sidee kanaysan wax kalena maaha markii ay dhalinyaradii ay soo baxday markii ay jihayn weyday gidaar cid la soo istaageen gidaar cid la soo istaageen wax kasta oo uu yimaada oo dhibi yartan ay qaatana ma ay rumaystaan marka runtii dhalinyarada waxaan leeyahay ma aha rajabeel ma tusayo laakiin se dhaliil iyo canaan labadaba ha noqoto waxaan leeyahay dhalinyaradu awood ay haystaan waa awood weyn waa awood ay nafahooga iyo qoysaska wax ugu tari karaan waa mid ay bulshadana wax u kordhin karaan marka dhalinyaradu doorka ay horumarka bulshada ku leedahay waa ka adduunka kala kay ama kala horumariyay adduunyada waxaan taariikh arkayno nin dhalinyaro ama gobol dhalinyarada ay wax ku soo kordhiyay waa xilli qofku ugu xoog badan yahay uguna waqtiga badan yahay aqliga iyo tabartaba iyo iyo waliba waqtiga dad qofka marka dhalinyarada waxa weyn carruur badan lahayn inaanu durufo badan ku jirin waxa culays badan ma saarnay laakiin marka maalintii fadhiyo 8-9 saacadood makhaayad ama Facebook ku jiro ama Facebook ku jiro talaftaygu waxay noqonaysaa 10 sanadood markuu gaaro oo waxa weyn 10 sano oo noloshiisa inay wax laan kaga lumeen hadduu qoomi marka Facebook iyo aaladaha casriga ah in la isticmaalo si wanaagsan looga faa'iideysto oo isku keen xiraan waa okay laakiin se in laga yooyo tomo oo la isku caayo la isku aflagaadeeyo kala kan yiri imika tusaale shalay qoraal baan sabay dhalinyaro waxaan arkay labada xisbi ee kulmiyay wadani kala taageeray shakhsiyada Muuse Biixi iyo Taciro oo midba mid durayo ayay ka dhigayaan in mustaqbalkoodii ay salaan noqon karto marka waxyaabahan ku tusay waxa kamid ah dabeecadda ilaahay ragga uu kala dhaliyay midkiina ma bedeli karo midkiina waxba kuma dari kare waxaad isweydiisaan keeba mustaqbalkiina ka arrimin kara hayeen keeba ya adeera hanayeen kana dabeecad wanaagsan iyo kana dabeecad marka waxyaabaha bilaabanka dhalinyarada ku darto waxa weey in hoggaan ku dooran kartaa kartida aqoonta wayaraga iyo xiriirka qofkan aad dooranaysa uu duruufahaaga la leeyahay marka dhalinyarada badan waxaan leeyahay isku xirkeen la xoojiyo kulanka jumciimka sameeyna dhalinyaro badan baa timid oo waynu isku sheekaysanay waynu xog badan isweydaarsanay waxyaabaha la xoojiyo dhalinyaradana inta badan waxyaabaha ka maqnaa sheegaya mar waxa weeye waa jihayn dhalinyaradu waxyaabaha ingiliishka lagu yiraahdo mentorship ayay inta badan baahayaan waxyaabahan waxay ka heli lahaayeen dadka waxbartay ee da'da dhexe ay waayaraga weeyaan in ay xiriir fiican la yeeshaan dhalinyarada oo ay talooyin badan la wadaagaan waa tahay kaasi waxa uu ahaa Muuse Maxamuud Ciise oo Muuse Dalmar loo yaqaano waanu ka wada sheekaysanay doorka ay dhalinyaradu markaasi ku yeelan karto horumarka uu wadan ku tallaabsan karo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo la mid ah ayaa haddii Allaah awood leh idmo aynu mustaqbalka dhow wadaagi doonaa tan iyo inta dambe waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh